dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar kumbeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdiya qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog faallo xasaasiya oo laga qoray damaca farmaajo iyo dhaqankiisa iyo dalka xaaladda oo ku sugan madaxweyne farmaajo ma wuxuu dowladnimada u haystaa shirkad ganacsi uu asiga maamulo islamarkaasina sida uu doono u yeelayo waxgaradka iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed oo la yaaban siyaasad xumada iyo garasho la-aanta maamul ee madaxweyne farmaajo ku dhaqmayo muddada uu talada dalka hayay waxaa in badan oo bulshada isweydiisay haddii madaxweynihii qaranka fashil amni yimaado uusan la xisaabtami karin dadka ugu wakiilka ahi amniga haddii masiibo dhacdo oo dadka soomaaliyeed argagixisada xasuuqda uu ku faanayo inuu yidhaahdo waan ka xunnahay ama tacsi ayaan diraynaa sidoo kale uu ka aamuso dhowr qarax oo dad soomaaliyeed lagu halaagay ayuu madaxweyne farmaajo ka aamusay islamarkaasina baraha bulshada iyo ummadda soomaaliyeed af labadiisa yeedheen oo ay yidhaahdeen madaxweyne farmaajo kama tacsiyeynin dadkii boqolka ka badnaa ee la xasuuqay asigoona tacsi dalka dibaddiisa u diraya haddii dowladnimada soomaaliya noqoto qabiilo isku duula oo bartilmaameed laga dhigto qowmiyado gaar ahi madaxweynaha ma wuxuu u haystaa dowladnimada shirkad ganacsi gaar loo leeyahay oo aysan mas-uuliyad ka saarneyn cabsida shacabka la nool yihiin oo ah midda ugu imaanaysa argagixisada dalka madaxweynaha miyuusan arkaynin heerka faqriga ay la nool yihiin oo ay jiraan shacab soomaaliyeed oo aanan haysanin waxay cunaan islamarkaasina qaarkood baahi gudaha magaalada muqdisho ugu dhimanaya madaxweynaha miyuusan arkaynin xaaladda caafimaad ee liidata oo ay dadka ku la nool yihiin oo daqiiqad waliba ruux soomaaliyeed asagoo kaalmo taageero raadinaya social mediaha muuqaaladooda lasoo dhigay islamarkaasina dhahayo dowladda waxba nooma qabanin oo waxaan u baahannahay in walaalahay ay na caawiyaan ama askari ha ahaada ama sargaal howlgab ahi madaxweynaha miyuusan arkaynin halista uu dalka ku jiro suuragalna tahay in dagaal gacan ka hadal ahi dhacdo taasoo dalka dhaxal siin karta burbur iyo in soomaali ay mar kale kala tagto madaxweynaha miyuusan arkaynin dowladaha caalamka oo mid waliba danteeda gaarka ahi iyadoo raadinayso una fududahay in ay soomaaliya burburiso oo dad muuqa soomaali ka ah iimaan lahayn qalbigana ajnabi ka ah in uu dalka kula leeyahay islamarkaasina aad shaqaalaysiisay intaasi haddii uu madaxweynaha og yahay maxay tahay fahad yaasiin oo ku fashilmay hogaaminta sirdoonka qaranka oo sirtii ugu cusleednii saxiifdin waayey islamarkaasina dhammaan dadka soomaaliyeed ay u arkaan ruux kala geynaya shacabka dhibaatada u horseedayo dowladnimada muxuu mas-uuliyad ugu sii hayaa dowladnimada dalka mise madaxweyne maba baraarugsanid oo dowladnimada waxaa u haysataa shirkad dhaxal aad u leedahay islamarkaasina uu kula maamulo fahad yaasiin jeneraal cabdalla cabdalla taliye ku-xigeenkii hore ee nisa wuxuu sheegay in fahad yaasiin dowladda ka shaqaalaysiiyey xubno ka tirsan ururka al-shabaab caddeynteedana waa la hayaa ama madaxweyne farmaajo waa uu haystaa oo tusaale ahaan ayuu u soo qaatay waxaa isqarxisay gabar shaqaalaha dowladda ka tirsaneed qaar ka mid ahna xabsiyada dalka la geeyey kadib markii la ogaaday inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab fahad yaasiin iyo farmaajo waa wada og yihiin in saraakiil ka tirsan ururka al-shabaab ay dowladda u shaqeeyaan islamarkaasina aysan daacad ka ahayn in halkaasi ay sifeeyaan haddaba iyadoo muddo xileedka madaxweynaha ay ka dhiman tahay muddo ka yar shan bilood farmaajo ma ka faa'iidaysan doonaa fursadda uu isaga beri yeeli karo wixii dhacay oo maafiyada ku wareegsan dowladnimada ma ka hor wareejin doonaa soomaaliya istaagtaag uma baahnee waxay rabtaa mas-uul u naxo ka damqada dadka iyo dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii fashil amni yimaaday saaxiibkiisii uu jeclaa marna uu u dhowaa qaraabo uu la ahaa wasiirkii amniga qaranka ayuu ku qasbay inuu iscasilo maadaama uu fashilmay si shacabka u mooraali jabin maanta iyadoo dalka dhan ka qaylinayaan jaajuuska weyn ee reer qatar ee wadato fahad yaasiin muxuu isku casili la'yahay mise madaxweynaha adigaaba ruuxaaga jaajuushi sheeye ah oo kursiga waad ku qaraabanaysaa siyaasadda saaxiib joogta ah ma lehe ee dana joogta ahi ayay leedahay waa in isbeddel yimaada aragtidan ma aha mid ay ka turjumaysa calansida media waxaa qoray ama soo diyaariya siyaasiga caanka ahi cabdirasaaq cali faarax fadlan nala joog dhinaca kale wasiir goodax barre oo caddeeyey sida laga yeelayo ardayda puntland oo aan gelin imtixaanka qaranka siihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda soomaaliya xildhibaan cabdulaahi goodax barre ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda kaga aadan ardayda wax ka barata iskuullada puntland ee aan ka qayb gelin imtixaanka shahaadiga ahi waxa uu mar kale wasiir goodax barre sheegay in marnaba aysan dhici karin in shahaado la siiyo arday aan gelin imtixaanka dowladda islamarkaasina ardayda puntland aan la siin doonin shahaadada dugsiyada sare
madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayuu ugu baaqay in aan la siyaasadeynin imtixaanka iyo waxbarashada caruurta, isaga oo sheegay in uu aad uga xun yahay in ardayda Puntland aysan helin shahaadada. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in sida ay doonayaan madaxda Puntland ee la xiriirta qaadista imtixaanka ay wax badan oo kale meesha ka bixi doonaan uuna imaan doono tafaraaruq, waxaana uu Puntland ugu baaqay inay qaataan buugaagta manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada bixinayso. War xasaasi ah, war iminka soo dhacay xisbiga madasha qaran oo soo saaray dalabyo culus oo ku wajahan shirka Muqdisho, isla markaasina madaxweyne farmaajo canaantay sheegayna in 30-kii cisho ee 20-kii sano lasoo dhaafay lagu dhaqmayey ee ra-iisul wasaaraha lagu soo magacaabay gebi ahaanba oo ka tilaabsayey. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay dalab culus oo ku wajahan shirka la filaya inuu Muqdisho ku dhex maro madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland, balse baaqday kadib shuruudo ka yimid Jubbaland isla markaasina lagu xiray. Madasha xisbiyada qaran ayaa dalbatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu shirkani noqdo mid ay goobjoog ka yihiin dhammaan dowladda xubnaha ka ahi dowladda federaalka Soomaaliya si looga gudbo, bay yiraahdeen, khilaafka hareeyay hannaanka doorashada loogana gaaro go'aan kama dambays ahi oo loo dhan yahay maadaama in muddo ahi arrintani soo jiitamaysay. Waxay sidoo kale ugu baaqday hoggaanka dalka ee federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka inay la yimaadaan isu tanaasul, ayna muujiyaan dabacsanaan una dhimriyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Madasha xisbiyada qaran uu guddoomiye ama hogaamiye ka yahay Shariif Sheikh Axmed sidoo kalena waxaa ku bahoobay ilaa 6 xisbi siyaasadeed oo uu ka mid yahay Xasan Sheikh Maxamuud. Madashu waxay u aragtaa kulankani inuu yahay fursad qaali ah oo looga heshiiyo hannaanka doorashada dalka ee 2020-2021, sidaas awgeed waxay madasha ku talinaysaa in si waafi ah looga farabuuxsado talada iyo go'aanada ka soo baxaya shirka, lagana fogaado in dalka iyo dadkaba la geliyo jahwareer siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka madasha. Madashu waxay ku baaqaysaa in la ballaariyo gogosha looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, laguna casumo hoggaanka ururada bulshada rayidka ahi iyo xisbiyada siyaasadeed si looga foojignaado wax kasta oo keeni kara khilaaf siyaasadeed. Madasha ayaa sidoo kale ku baaqday in dib u eegis lagu sameeyo qaar ka mid ahay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, gaar ahaan qodobada aan la jaanqaadi karin in doorasho waqtigeeda ay ku dhacdo. Waxay sidoo kale sheegtay inay ka dhigayso heshiis kasta oo u gogol xaari kara in muddo kororsi ku yimaado, taasina ay marnaba aqbalaynin madasha xisbiyada qaran. Qoraalka ayaa ugu dambeyntii lagu yiri madasha xisbiyada qaran iyadoo ka ambaqaadaysa marxaladda dalka uu marayo iyo sooyaalkii siyaasadeed, madashu waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xasuusinaysaa inuu garab maray dhaqankii dowliga ahaa ee 20-kii sano ee lasoo dhaafay oo ahaa in muddo 30 maalmood ahay gudahooda lagu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, taasoo ka dhigan inuusan madaxweynuhu weli si dhab ah u wajihin xaaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo. Si kastaba ha ahaatee, madasha xisbiyada qaran ayaa iminka ku soo aadaya xilli madaxweyne farmaajo Daniye Axmed Madobe ay iska hor imaadeen, isla markaasina 2 mar uu shirka baaqday. Taas ayaa beddelkeeda iminka waxay ku baaqeen in dhammaan laga wada qaybgeliyo waare, lafta gareen, qoorqoor iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira. Dhinaca kale, Kenya oo dhaqaale xumo wajahaysa kadib xayiraadii ay saartay dowladda Soomaaliya iyo dal kale, waxaa soo kordhaya cawaadka iyo cadaadiska ganacsatada Kenya ay ku hayaan dowladda kadib markii gebi ahaanba Soomaaliya iyo Tanzania ay gaareen go'aan ay xayiraad ku saareen duulimaadyada iyo xiriirka ganacsi ee dalkaasi Kenya. Dowladda Tanzania ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii Air Kenya iyo Safari Line-kii kadib markii Kenya ay ku adkaysatay in dadka reer Tanzania ee imaanaya dalkeeda la karantiilayo muddo 14 maalmood ahay. Taas beddelkeeda, Tanzania waxay door biday inay ka arsato gebi ahaanba joojiso duulimaadyada dalkaasi Soomaaliya oo weli furan dhinaca duulimaadyada rayidka ahi, balse xayiran duulimaadkii dhinaca ganacsiga ee jaadka, ayaa sidoo kale dhaliyay culays dhaqaale oo ganacsatada Kenya ku cadaadinaya dowladdooda inay wax ka beddelaan habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Tanzania, isla markaasina qaylo af labadiisa yeertay. Dowladda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay duulimaadyada ganacsi ee jaadka ka yimaada Kenya in dowladda Kenya fuliso shuruudaha dowladda Soomaaliya, taasoo ugu weyn tahay in ay joojiso duulimaadyada sii mara wajeer ee lagu baaro
muwaadiniinta Soomaaliyeed canshuuro lagu soo rogay jaadka iyo in ganacsiga Soomaaliya loo iibgeeyo dalkaasi Kenya, taas oo aysan weli dowladda Kenya aqbalin. Dhammaan arrimahaasi ayaa waxaa ka dhashay culaysyo ganacsatada Kenya ay dowladda caro kala dul dhaceen, ilaa welina ma muuqato xal arrimahaasi loo helay. Isla markaasina ganacsatada Kenya ayaa aad u qaylanaya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga inay dowladda Kenya aqbali doonto qodobada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xirtay.